shirkan golaha wasiirada galmudug ayaa looga hadlayay miisaaniyadda 2016-2017ka faafaynta warka waxa magaalada caadada ka soo diray wariyaha Nuuri Cabdirasaaq kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka galmudug ay maanta ku yeesheen magaalada caadada ee xarunta ku meel gaarka galmudug ayaa waxa shir gudoominayay madaxweynaha ku xigeenka galmudug maxamed xaashi cabdi waxaana looga dooday kulanka miisaaniyadda dowlad goboleedka galmudug ee sanadka 2016ka ilaa 2017-da inta uu kulanka socday sidoo kale waxa ay ka doodeen wasiirada siyaasadda uga degsan degmooyinka dowlad goboleedka galmudug hoos yimaada gabangabadii kulanka wasiirka warfaafinta galmudug maxamuud aadan cusmaan masagawa oo saxaafadda la hadlay ayaa arrimahaasi uga warbaxshay aad looga goluhu ay uga hadleen oo loogu dheeraaday dib u eegista miisaaniyadda iyadoo laga fiiriyey dhinacyo badan oo kala duwan laakiin ugu dambeyntii la isla gartay in la isu soo ururiyo doodii laga dooday si loogu diyaariyo qaabkii loo ansixi lahaa oo loo marsiiyey brosseskeedii ahaa in golaha wasiiradu ay ansixiyaan fadhigooda dambe ama kan ku xiga hadba sida loo soo diyaariyo iyo in markaa dambe loo gudbiyo golaha baarlamaanka si ay u ansixiyaan. Sidoo kale waxaa aada looga dooday muuqaalka iyo qaabka ay yeelanayaan iyo sida ay noqonayaan degmooyinka iyo gobollada dowlad goboleedka galmudug. Waxaan ognahay in dowlad goboleed walba uu goonidiisa mashquul ku yahay abuurista iyo dib u yegleelidda degmooyin iyo gobollo marka lagu daro kuwii hore oo hore u jiray. Arrintaas siyaasadda ay ka leedahay dowlad goboleedka galmudug waa laga dooday, waxaana lagu qorsheeyey in loo soo sameeyo hindi sharciyeedyo. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka galmudug ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay dhaqdhaqaaqyo ciidamada galmudug ay wadaan. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira deegaanada galmudug kuwaas oo ujeedadoodu tahay in dib looga xoreeyo cadowga degmooyinka uu ka haysto galmudug sida Galhareeri, degmada Galcad, degmada Caldheer iyo degmada Xaradheere. Dhaqdhaqaaqyadaas oo bilowday haddana ay socdaan, natiijooyinkoodana aan dib ka soo sheegi doono. Waxaan u hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida shacabka deegaanada sida hagarla-ida ah ay uga howlayihiin dib u xoreynta deegaanada, isla maraantaasna ay isaga kaashanayaan inay heerida cadowga iska kor qaadaan. Nuuri Cabdirasaaq Haaji, idaacadda iyo telefishinka SBC, Cadaado.